casharkeeni hore waxaan ku soo qaadanay siyaabaha kala duwan aad xogta uga soo saari kartid database-ka inagoo isticmaalinaya select iyo where close xogteena inoo soo short gareynaysa. Casharkeeni waxaan isticmaalaynaa update si aynu xogteeni wax uga bedelno inoogu jirtay database-ka. Soo marka ugu horeysa ha ilaawin inaad soo daaratid phpMyAdmin ama SAM-kaagii ama local server-kaagii, kabacdina aad timaadid MySQL Workbench. Haddii kale waxaa nagala socon kartaa phpMyAdmin ama online SQL editoriska. Marka ugu horeysa waxaan leenahay use database-kan rabna inaan isticmaalo waxaa ladhahaa scroll. Kabacdina waxaan leenahay select star from table-ka la dhaho student oo inoogu jiray database-kan la dhaho scroll. Intan waa hal statement, intana waa hal statement ama hal query, waxaana u dhaxayn doonaa semicolon. Waxaan leenahay go. Marka ugu horeysa xogta ayuu inoo select gareeyey, waxaan leenahay database-kii, kabacdina dhammaan xogta ay ku jirtay ayuu inoo soo saaray. Soo casharkan waxaan ku baran doonaa sidee xogta loo update gareeyo haddaba. Waxaan rabnaa ardaygan Cabdi la dhaho inaanu magaciisa bedelno oo magac kale ka dhigno. Soo waxaan leenahay update bedel table-ka la dhaho, table-kee bedelaysaa. Table-ka waxaa ladhahay student. Hadduu studentiska yahay staad uu ku dar, set ayaan leeyahay oo isticmaali doonaa. Set waxaan rabaa inaan bedelo columnkee. Waxaan rabaa inaan bedelo columnka la dhaho name. Waxaan leenahay columnka la dhaho name waxaad ka dhigtaa equal magacan soo socda Cabdi fataax ka dhig. Kabacdina haddaan intaa u diro ardayda dhammaan magacyadooda dhan wuxuu ka dhigayaa tiftaax. Marka uma baahna inaan saasoo kale yeelo, waxaan u baahanahay arday keliya oo cayiman inaan update gareeyo. Ardaygan muxuu ku cayiman yahay? Magacan waa lagala mid noqon karaa klaaska dad badanoo fogana jira oo haddaan hadda dhaho klaaskiisu equal 1 haddaan dhaho. Yes, Cabdi klaaskiisu wuxuu la mid yahay form 1. Haddaan intaan raaciyo dhammaan ardayda form 1-ka oo dhan klaaskoodu yahay cumarkana ka mid yahay cayshadan, magacooda wuxuu ka dhigayaa tiftaax. Marka klaaska xataa aan lamaha. Marka meeshan waa inaan sameeyaa id oo keliya ayuu unique leeyahay, where id equal 1. Waxaan id-ga u gelin waayay quotations ama single ama double quotation waxa weeye waa integer. Integer number-kuna uma baahna inaad gelisid quotation marks. Soo intaas markaan u dirno waa hal query. Kabacdina waxaan leenahay dhammaan inoo soo saar ardayda ku jirta table card student. Waxaan leenahay go. Yes, waa ujeedaan magaciisi cabdifataax buu ka dhigay, wixii kale laakiin waxaan ma bedelin. Sidaas si lamida waxaad bedeli kartaa hal column iyo wixii ka badan. Set name equal cabdifataax waynu nidhi. Waxaan kaloo raacin karnaa hakata ayaanu halka gelinaynaa. Waxaan leenahay tusaalahan klaaskiisana wuuba ka baasay form 1-kii iyo waxaanu ka dhigaynaa klaaskiisana form 2 ayaanu ka dhigaynaa maadaama uu form 1 ahaa uu ka baasay form 2. Soo markan waxaanu bedelaynaa magaciisii iyo klaaskiisii. Waxaasoo dhan mar ayaa bedeli kartaa. Tusaalahan cabdullaahi ayaan leenahay. Markaan ardayga la dhaho id-giisu 1-ka yahay, klaaskiisa wuxuu ka dhigayaa form 2, magaciisana wuxuu ka dhigayaa cabdullaahi. Marka waxaanu u dirnay laba column. Sidaas si lamid haddaad doonaysana column kale ku dartid hakad ayaa u dhexaysanaysaa column-kii kale qoreysaa, laakiin column-ka ugu dambeeya hakad ma leh. Okay, waxaan leenahay go. Yes, magaciisi wuxuu ka dhigay cabdullaahi, klaaskiisiina wuxuu ka dhigay form 2. Waa sababta u update garan kartid hal row iyo wixii ka badan. Okay, balkaba soo qaad haddaan rabo inaan dhowr qof update gareeyo. Tusaale ahaan waxaa ku jira laba arday oo magacyadoodu yihiin Cumar. Cumarkan klaaskiisu waa form 1, kana waa form 4. Haddaan dhaho update student table ka dhaho, waxaan dhahno set klaaskoodu waxaa ka dhigtaa form, kani waa form 1, kana waa form 4. Waxaan doonayaa labadaba ka dhiga form 2. Form 2 ka dhig. Where ayaan leeyahay, meesha id-gana ku kala duwanaan lahaayeen khalad baan sameynaya, waxaan leeyahay name baan dhahayaa. Where kuwaasoo magacoodu uu la mid yahay Cumar string maadaama tahay, waxaan ku xidhayaa double quotation ama single quotation. Sidan oo kale markaan dhaho labadan Cumar buu update gareynaya, klaaskoodu wuxuu ka dhigayaa form 2, kan waa form 1, kan waa form 2, waayo magacoodaas kumid ah. Marka programkan isticmaalayo waxa uu leeyahay wax la dhaho SQL safe update mode. Haddii safe update mode-kaasi ay furan tahay, ma suurtagelisa inaad string ahaan u isticmaashid where clause. Soo xaggan sare waxaan ku soo xidhanaynaa SQL safe update mode ayaynu soo furaynaa. Waxaan leenahay set updates equal 0. Okay, kabacdina waxaan leenahay go. Soo labadii Cumar labadiiba wuxuu ka dhigay form 2 iyo form 2 ayuu ka dhigaa. Marka sistemyada qaarkoodna maba ogolaanaya inaad string u isticmaashid where closed, maadaama stringiska xurufahan magacyadan iyo waxaan iskaga mid ay noqon karaan. Okay, qaabka ugu dambeeyaan waxa update garayn karna waa inagoo klaaska oo dhan update garayna. Haddaynu dhahno dhammaan form 2 ka dhig where, kuwaasoo
waxaan rabnaa dhammaan ardayda form 1 ah kan iyo ama form 2 ah inaynu ka dhigno form 3. So waxaan leenahay update students set, wayba baasan ardaydii form 2 ahayd, klaaskooda waxaa ka dhigtaa form 3, waa laga dhigayaa where klaaskoodu la mid yahay form 2. waxaa laala wixin form 2 ya form 3 ayaad ka dhigaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shantu waa form 3 ayay noqon doonaa. Sidoo kale waxaa ku dari kartaa, waa sii shorti garan kartaa, waxaa ka dhigi kartaa aan ayaa leedahay. Okay, ID gooduna uu la mid yahay ka, marka hal qof ayuu noqonayaa, marka aan taasna waa raacin kartaa. So intaas ayaan marka hore u diraynaa. Safe update kan waa hore waa u dirnay, marka iska xidhaynaa, comment ayaan ku dhigaynaa, waxaan leenahay update. Dhammaan wax allaale wixii halkaa form 2 ma ku aragtaan, may kuma aragtaan. Marka wax allaale wixii form 2 ahaa oo dhan waxaan ka dhigay, form 3 ayaan ka dhigaa. Taasina waa qaab kale oo aad wax u update karin kartid adoo isticmaalaya waxa ay iskaga mid yihiin oo dhan. Okay, laakiin ma fiicna inaad string ka dhigtid where u isticmaashid, waxaa fiican wax qofkani unique la yahay ama gaar u leeyihiin inaad u isticmaashid where clause. Sidoo kale waxaan rabnaa tusaale ahaan labadan cumar baan rabaa inaan kala saaro. Laba siyaabodan labadan cumar u kala saari kara ayaa jira. Waxaan leenahay update student set class where name equal Omar. Marka labada cumarba markan waa update karinaya form 1 ayuu ka dhigaya. Marka waxaan rabaa inaan sii kala reebo, waxaan leeyahay aan ayaan isticmaali doonaa aan joined, kaas xilligu nagu soo biray ay la mid tahay datekan soo socda, dib u celi baan leenahay. So waxaan leenahay go. Haddii markan where clause waxaan raacsan name iyo joined, labadaba wuu eegayaa magaca markuu eegana joined uu dib u eegayaa. Marka hal mid oo kaliya ayuu update karaynayaa. Cumarkan form 1 ayuu ka dhigaa sababta joined kiisu waxay ahayd 18 bisha. Inta badan waxaa fiican inaad mar walba isticmaashid ID oo kale ama waxa qofkani gaar leeyahay ama unique ID. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabillaahi tawfiiq.